shir looga hadlayo horumarinta ganacsiga dalka iyo sidoo kale tayeynta badeecooyinka isla marka ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawladda Turkiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho Abdirashid Nuur Ibrahim wariyaha ayaa faafaynta warkan oo diiday ujeedada shirkan ayaa waxa ay ahayd sida loo ogaan lahaa tayada badeecadaha dalkeena ka soo daga kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda Soomaaliya waxana ka qayb galay shirka qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku xigeenkiisa dhanka maaliyadda simaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan shirkada kontroolka badeecadaha ee loo soo gaabiyo magaceeda BGM wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Qadra Axmed Ducaale ayaa faahfaahin ka bixisay shirka waxaan naga go'an inaan wadankan horumarkiisa ka shaqeyno inaan badeecooyin aanay cidna ku bukoonin wadankan la keeno ama wadanka dhibaato u geysanaya wasaaraddan iminka intaan xilka haynay aad baan u sheekooyinka meesha yaala iyo agreements-ka yaala uga shaqeynay u darisnay shirar badan baan u qabanay markii ugu dambeysay waxaan ugu aan ka gaarnay inay nimanka ay go'aan kale madaxdooda aan u yeedno aan wadanka ugu yeedno ay fahmaan inay naga go'an tahay inay Soomaaliya horumarkeeda iyo caafimaadkeeda inaanu ka shaqeyno xukuumadda de farmaasho IK waa ka dhacday meesha soo yeekan waxaan u dhayday ay imaadaan marka wadankii nabad iyo nolol baan la rabnaa ummadeenii caafimaad iyo horumar baan u rabnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in talaabo wanaagsan ay qaaday wasaaradda ganacsiga maamul ahaana ay soo dhaweynayaan Fawziya Abi Karnuur, wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda, Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Ibrahim ayaa sheegay in muhiimad weyn ay tahay in la hubiyo badeecada wadankeena la keenayo, taasna ay ku bogaadinayaan talaabada ay qaaday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda Soomaaliya. Tani su'aalka qalabka annaga waxaan ka dhisanno, ku dhisanno iyo midka wadamada ee dariska sida Kenya oo kale aad ay u kala duwan yihiin. Ana waxa jira in loo ogaado tayada waxa dalka la keenay tayada ay leeyihiin marka waxa ku hambalyeynaya wasaaradda baaritaanka iyaga ay sameeyeen inay kala yimaadaan wadamada ugu badan waxa waa China India iyo Pakistan annaga waxaan ognahay daawooyin badan oo quality-gooda tayadooda aad ay u hooseyso inay wadanka soo gala daawooyin dhacay inay jiraan sidoo kaleeto wadanka Soomaaliya soo gala qolyahan waxaan weydiinay sida ay ku kontrooli karaan maadaama annaga dawlad ahaan aanan lahayn qalab weyn iyo shay baro waaweyn oo lagu kontroolo tan waxay qayb ka tahay dadaalada ama horumarka sida wanaagsan ay ugu talaabsanayso dawladda federaalka Soomaaliya Cabdirashid Nuur Ibrahim Televisionka Qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho